hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka kenya aada bare ducaale ayaa baarlamaanka dalkaasi u gudbiyey mooshin la xiriira badda soomaaliya oo ay kenya sheeganayso. waryaheena cabdiqani cabdulaahi ibraahim ayaa arrintaasi la socday haddana istuudiya kula sugan. cabdiqani, waad mahadsan tahay cabdi weli. Baarlamaanka dalka kenya maanta waxaa loo gudbiyey mooshin ku aadan amaba ku soconaya xukuumadda dalkaasi kenya, isla markaana ku aadan ama ku saabsan muranka badda ay kenya gelinayso badda soomaaliya si gaara, isla markaana ay dacwadu taallo maxkamadda adduunka. Mooshinkan waxaa diyaariyey hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka kenya aadan bare ducaale oo ah xildhibaan laga doorto dhulka soomaalida ee kenya. waxa uu ka codsaday dowladda kenya inay xaliso muranka badda, isla markaana ay ilaaliso madaxbanaanida iyo sharafta dhuleed ee kenya si waafaqsan, buu yidhi qodobada qaar ee dastuurka dalkaas sida qoraalka uu u gudbiyey baarlamaanka dalkaasi. guddoonka baarlamaanka kenya ayay warqaddu ku qornayd. mooshinka waxa uu soo jeediyey dhowr qodob in tallaabo ay qaado ay tahay in loo baahan yahay dowladda kenya. qodobka koowaad waxa uu sheegay marka ugu horreysa ay tahay in dowladda kenya kala hadasho dowladda federaalka ee soomaaliya sidii muranka badda waa si qoraalka u yaalay lagula xalin lahaa isfaham iyo wadahadal, iyadoo loo marayo amaba la kaashanayo midowda afrika iyo ururada kale afrikaanka ay leeyihiin. labo, in dowladda kenya ay ku wargeliso qaramada midoobay in ay kasoo horjeedo in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ay sharciyad u leedahay inay gasho kiis muranbadeedka ee soomaaliya iyo kenya, iyada oo la tixraacayo diidmadii ay kenya ku samaysay sharciyadda ICJ sanadka markuu ahaa 1965. qodobada dhowr bay ahaayeen. waxaa kaloo qayb ka ahaa haddii arrimahaasi ay ku guuldaraystaan in kadib kenya ay eegto habab kale ee sharciga iyo dastuuriga ee ay ku difaacayso dhulka jamhuuriyadda, taasi oo ay ku jirto in ciidamada kenya waa ciidanka xooga kenya la geeyo xuduud badeedka lagu muransan yahay si ay u gutaan waajibka ka saaran madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee kenya si waafaqsan dastuurka. qodobada ka mid ah waa qoraalka uu aadan bare ducaale u gudbiyey baarlamaanka dalkaasi. qodobadu way badnaayeen. waxaa kaloo qayb ka ahayd in kenya ay xooga saarto amaba dadaalka u badnaa ku bixiso sidii muranka waa sida isagu u dhigay badda la xidhiira lagu dhameeyo is-afgarad labada dowlad ah. mooshinkan waxaa baarlamaanka kenya maanta ay qabteen guddoonkooda, maalmaha soo socda ayaana laga wadaa in xildhibaanadu baarlamaanka dalkaasi ay ka yeeshaan dood adag. aadan bare ducaalena sidan hore u sheegay waa xildhibaan laga doorto gobolka waqooyi bari ee ay soomaalidu degto, NFD na sidoo kale loo yaqaano. marka weli tani waxay imaaneysaa iyadoo bisha Sebtembar ee soo aadan lagu ballansan yahay in maxkamadda adduunka ay qaado dacwadda labada dal. aad aad umaadsantahay cabdiqani. wararkaasi wuxuu kusoo kordhay. waxaa kala soo doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo socda. qoraal ka soo baxay madaxa xukuumadda galmudug sheekh shaakir ayaa loo diray ra-iisul wasaare kheyre laguna ogeysiiyey madaxweyne farmaajo iyo ergaya qaramada midoobay ayaa looga dalbaday inuu jawaab deg deg ah looga keeno arrimaha socda oo ka baxsan heshiiskii hore ahlusun oo la gashay dowladda federaalka gaar ahaan ra-iisul wasaaraha. qoraalkani oo ku taariikhaysnaa 5 bisha Agoosto ayaa lagu sheegay inay dhaceen arrimo xadgudub ah heshiiska ay la galeen sida magacaabista taliyaha ciidamada oo aynan ku jirin heshiiskooda iyo kusoo gurid ciidamo dheeraad ah oo ka baxsan heshiiska, hadalaynta ciidamo ajnabi ah iyo kuwa ka socda dowladda federaalka oo howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka baxsan ciidankaasi isku dhafka ahaa. sidoo kale qoraalkani ayaa lagu sheegay in saraakiisha ahlusunna lagula heshiiyey in la siiyo darajooyin oo aanan weli sharciyeysanin, taasoo ay niyadjab ku tahay ciidanka, ayaa layidhi. sidoo kale waxaa looga dalbaday ra-iisul wasaaraha inuu bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan deegaanada galmudug ballanqaadyadii uu sameeyey booqashadii uu ku tegay deegaanada galmudug oosan weli fulin. wasiirka duulista hawada ee xukuumadda soomaaliya ayaa ka hadlay cabasho ka dhan ah duulimaadyada dowladda ethiopian airline. cabdullaahi xuseen canshuur warsoo saareena caawa haynoo faahfaahiyo warkaan. iyadoo maalmo ka hor shirkadaha diyaaradaha soomaalida ay cabasho ka muujiyeen qaar ka mid ah diyaaradaha caalamiga ah ee laga leeyahay waddamada dariska ah, taasoo ay sheegeen inay kala kulmayaan tartan ay ku tilmaameen mid aan xalal ahayn, shirkadaha soomaalidu ayaa waxay sheegeen in shirkadaha ay dhibka kala kulmayaan ay ugu horreyso shirkadda diyuuradaha ethiopian airline, taasi oo dhowaan la tilmaamay in deegaanada maamulka puntland uu ka arrimiyo ay ka bilowday duulimaadyo toos ah. arrintan ayaa markii ugu horreysay wax laga weydiiyey
حكومه الصوماليه waxaa ka jawaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka dowlista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaah Salaad Omar mar uu la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin fasax diyaaradda Ethiopian Airlines ay u haysato in dowlimaad ay ka sameeyso gudaha magaalooyinka Soomaaliya laakiin kaliya heshiiska caalamiga ah oo ay labada wadan wada galeen ay tahay in dowlimaad toos ah ay isaga kala goosho wadamada Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya cabashada ay soo jeediyeen gudiga waxyaabaha ka jira waxaa ka mid ah in heshiiskii 2018 aan kala saxiixanay oo inoo dhaxay heshiis cusub bilateral air service agreement ayaa hadda inoo socda oo gabagaba inoo ah inaga iyo dowladda Ethiopia heshiiskaasna wuxuu ogolaanayay dhowr duulimaad inay ku timaado shirkadda Ethiopian Airlines Somali Airlinesna ay meesha ku tagto waxaanan iska indhatiri karin in loo baahan yahay diyaarad si joogto ah maalin kasta u tagta u dhexeysa Addis Ababa iyo Muqdisho marka inta aan heshiiskaasi aan ka shaqeynayno anagoo ka jawaabayno wada socodka labada wadan kala socda duulimaadyada labada wadan iyo baahida loo qabo shacabka ay u qabaan inay helaan diyaarado sidaas oo kale ah ayaan fasaxnay in diyaaradda Ethiopian Airlines ay timaado Muqdisho maalin kasta may diyaaradda Ethiopian Airlines waxay fasax u haysataa in labada wadan dhexdooda ay ka shaqeyso marka ma jirto diyaaradda Ethiopian Airlines ah oo wadanka gudahiisa intay rakaab ka qaado Muqdisho oo kale boosaaso ay geyso kale waa ka mamnuuc mana samayso laakiin waxay samaysaa duulimaadyadii ay ka soo bixisay Addis Ababa ee wadanka meel ka mid ah ay ku imaanay sida Hargeysa iyo Muqdisho codkaas wuxuu u dambeeyay warkeena warkii wariyaheena Cabdullaahi Xuseen Cashuur iminkana Jubbaland odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa sheegay in Jubbaland yeelan doonto laba maamul haddii aanan waxba laga bedelin hanaanka iminka ay wax u socdaan Maxamed Qaasim Cali Waxar oo Kismaayo jooga ayaa warkan noo soo diray Hulalkan oo ka dhacay guriga ugaaska beesha sida ugaas Maxamed ugaas Xaashi ugaas Xirsi ayna ka soo qayb galeen ugaasiyo nabadoono wax garad haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland sidoo kalena ay booqasho gaaban ku yimaadeen midowga musharaxiinta Jubbaland ayay dhaqanku kaga hadleen qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in marnaba aysan qayb ka ahayn arrimaha doorashooyinka ee ay iminka wadaan guddiga doorashooyinka Jubbaland isla markaasina aysan aqoonsanayn wax kasta oo ka soo baxa nidaamkaasi waxaana ay sheegeen in haddii laga bedeli waayo waxyaabaha sida ay iminka u socdaan ay dhisan doonaan dowlad ay u dhan yihiin ayna ku midaysan yihiin dhaqanka iyo bulshada reer Jubbaland waxaana ay baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka baaqaasi oo ay ku tilmaameen in la soo gaaro isla markaasina la soo kala dhexgalo xaaladaha siyaasadeed ee iminka ka taagan deegaanada Jubbaland ugaaska beesha sida ugaas Maxamed ugaas Xaashi ugaas Xirsi oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay anoo dhaqanka Jubbaland wakiil ah dhaqanka suuban dawladda federaalka ah waxaan ugu dhawaaqaynaa si cadna aan ugu yeereynaa UN kaana ugu dhawaaqaynaa si cadna aan ugu yeereynaa ururada caalamiga ahna aan ugu dhawaaqaynaa ayna u yeereynaa in waxa maanta socda oo Jubbaland horeyna ay ugu soo dhaqantay maantana ay rabta inay xalaashato annaguna aanan ka yeelaynin in laga soo gaaro arinta ayada ah oo la soo gaaro oo dadkan aad u ballaaran oo qaranka koonfur markii la yiraahdo saddexda gobol oo ugu ballaaran kamid ah in dawladda iyo UN-ka iyo ururada caalamiga ah iyo in allaaliya intii sama jecla ah oo dhanba in la soo farageliyo arintan si degdeg ah yaan soo joodinaynaa qaar ka mid ah ugaasyada iyo salaadiinta ka soo qayb galay madasha oo dhankooda hadal ka qaatay isla markaasina uu ka mid ahaa ugaas Xuseen ugaas Maxamuud ugaas Qorane oo ku hadlayay afka beesha kumade ayaa waxa ay sheegeen
arrinka isaga ana waanu isku raacsannaa waxaanu u baahannahay isbeddel dani keentay haddii cadli la waayo oo wixii lagu wada jiri jiray ee ilaahay dartii ahaa haddii la waayo waxay noqonaysaa in la kala danaysto nin walba wuxuu dan mooday inuu yeelay noqonaysaa waanu isku raacsannahay arrinka haddaysan beesha caalamka iyo dowladda dhexe aysan si degdega noo soo kala gaarin ilaahay ma aha hadduusan dhihin laba dowladood baa jubbaland ka dilaaci doonta oo baarlamaan baa luxul la leeyahay doorasho inay dhacdana la rabo isnimadii haddiina jubbaland ee la yaqiinay ee dhabtahana ay meeshan joogaan ee aanan garanaynin ciddii baarlamaanka xushay aanan garanayn maxamed qaasim cali waxar idaacadda kulmiye magaalada kismaayo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa dowladda dhexe uga deegay faragelinta doorashada jubbaland farxaan maxamed xuseen haynoo faahfaahiyo warkan war saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen shan xisbiya oo siyaasadeed oo ka mid ah xisbiyada ka diiwaangalshan dalka ayaa looga hadlay doorashooyinka maamulka jubbaland xisbiyada soo saaray war saxaafadeedka ayaa waxaa ka mid ah ilaa ishimilo qaran u b d wadajir iyo kuwo kale waxayna bogaadiyeen dowlad goboleedka jubbaland oo ku guulaystay inay qabtaan doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtinimada jubbaland muddo xileedkii sharciga ahaa ee loo qabtay siday qoraalka ku sheegeen sidoo kale xisbiyadu waxay soo dhoweeyeen horumarka laga sameeyey habsami u socodka hannaanka doorashooyinka dowlad goboleedka jubbaland waxayna ku boorinayaan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka jubbaland in uu mas-uuliyad iska saaro xaqiijinta doorasho daahfurnaan leh oo si xor iyo xalaal u dhacdo xisbiyadu waxay walaac xooggan ka muujinayaan faragelinta dowladda federaalka soomaaliya ay ku hayso geedi socodka howlaha doorashooyinka dowlad goboleedka jubbaland waxayna ugu baaqayaan madaxda dowladda federaalka soomaaliya inay ugu dambeeyaan laamaha amniga jubbaland sugidda amniga doorashooyinka waa sida qoraalka ay ku sheegeen xisbiyada maanta soo saaray war saxaafadeedka ku saabsan doorashooyinka maamulka jubbaland xisbiyada waxay ugu digayaan dowladaha dariska ah qaarkood oo ay soo ifbaxayso inay wadaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo shaki ku abuuri karta inay ka fogaadaan faragelinta arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka jubbaland oo aan ka mid ahayn waajibaadkooda si la mid ah sidii baydhabo ka dhacday sannadkii hore islamarkaana aysan u dulqaadan doonin ummadda soomaaliyeed sida lagu sheegay war saxaafadeedka ka soo baxay xisbiyadaasi ugu dambeyntii xisbiyadu waxay baaq u direen shacabka deegaanada maamulka jubbaland waxayna ugu baaqeen inay istajiyaan islamarkaana ay ka fogaadaan waxyaabaha dhaawici kara midnimadooda dowladda federaalka soomaaliya ayaa guud ahaan qaadacday habsami u socodka doorashooyinka dowlad goboleedka jubbaland iyadoona dowladda federaalka soomaaliya ay soo saartay laba warqad oo qusaysa doorashada maamulka jubbaland isku day la sheegay in lagula bixi lahaa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ayaa la sheegay inuu fashilmay cali cilmi salaad haynoo faahfaahiyo warkan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka soomaalida cabdi maxamuud cumar oo loo haysto falal kala duwan oo ka dhacay deegaanka soomaalida oo ay ka mid yihiin dilil jirdil barakac goobo ganacsi iyo kiniisada la gubay iyo arrimo kale oo ay qayb ka yihiin kiisas la xiriira musuq maasuq haddaba wargeyska da reporter oo ka soo baxa magaalada addisaba oo soo xigtay ila xogaal ah ayaa daabacay in la qabtay shaqsiyaad damacsanaa in cabdi maxamuud cumar xabsiga ay ka sii daayeen ragga la qabtay ayaana la sheegay in ay damacsanaayeen in qorshahooda ay fuliyaan 5 Agoosto oo ku beegneed isliintii lasoo dhaafay marka cabdi maxamuud cumar laga soo celiyo maxkamadda afaafka hore ee xabsiga cabdi maxamuud cumar uu ku xiran yahay ee qaaliti oo ay shakhsiyaadka gaariga ay dhigteen askarta taraafikada ayaa ka dalbaday in ay meesha ka dhaqaaqaan ragga gaariga watayna way diideen amarka askarta ay siiyeen ciidamada gaariga ka shikiya oo damacsanaa in ay baaraan waxay sheegeen in kooxdii baabuurka wadatay iyo askartan ay rasaas isdhaafsadeen dhowr ka mid ah dadkii howlgalkaas qaybta ka ahaa inkastoo ay baxsadeen haddana waxay ciidamadu gacanta ku dhigeen intooda badan oo ay haweenay ku jirto xilliga ay arrintan dhicaysay cabdi maxamuud cumar ayaa waxa uu ku maqnaa maxkamadda ay ka socotay dacwadiisa madaxweynaha somalilan ayaa markii ugu horreysay kusoo xajinaya baasaboor ee leedahay somalilan ilyaas cabdi cali haynoo faahfaahiyo warkan madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gelinkii dambe ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada hargeysa madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa uu ambabaxay waddanka boqortooyada sacuudiga halkaasoo ay ku soo gudan doonaan waajibaadka xajka afhayeenka madaxweynaha somalilan maxamuud jaamac warsame oo warbaahinta la hadlay kana warbixiyey safarka madaxweynaha ayaa sheegay
in boqorka sacuudiga martiqaad rasmi uu ka helay madaxweynaha muuse biixi cabdi kaasoo la xidhiidhay inuu waajibaadka xajka sanadkan ku martiqaaday. afhayeenku waxa uu sheegay in madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi uu la kulmi doono dadka ugu sarreeya boqortooyada sacuudiga carabiya ayna ka wada hadli doonaan xiriirka u dhexeeya somaliland iyo boqortooyada sacuudiga. warbaahinta maxalliga ee somaliland oo maalmihii u dambeysay qoraysay in madaxweyne muuse biixi cabdi uu ka baaqsan doono safarka sacuudiga, kaasina uu ku sababeeyey qodobo ah in baasaboorka somaliland uu ku tago dalkaasi sacuudiga. ayaa afhayeenka madaxweynaha somaliland uu sheegay in madaxweyne muuse biixi cabdi uu ku baxay baasaboorka somaliland islamarkaana ay ku wehelinayaan safarkiisa. wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed, wasiirka diinta iyo waqaafta sheekh khaliil cabdilaahi axmed, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo la taliyaha khaaska ee madaxweynaha somaliland mudane cali warcade oo horena u ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha somaliland. maanta madaarka ciyaal international airport ee caasimadda dalka jamhuuriyadda somaliland ee magaalada hargeysa waxaa kaan baxaya madaxweynaha dalka jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi iyo wafdi hogaaminayo madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya waxay u kicitimayaan waddanka boqortooyada sacuudi arabiya si ay u soo gutaan waajibaadka xajka, maadaama inu nahay ummad islaama. madaxweynaha waxaa halkii qaadi doonta diyaarad khaasa oo looga soo diray waddanka boqortooyada sacuudi arabiya. sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku safrayaa baasaboorka dalka jamhuuriyadda somaliland oo taariikhda markii ugu horreysay ee madaxweyne dalka jamhuuriyadda somaliland iyo wafdi hogaaminaya ay dalka sacuudi arabiya ay ugu kicitimaan, iyadoo ay horena waddamo badan oo caalamka ay ugu kicitimi jireen baasaboorka dalkan, laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda maanta dalka sacuudiga madaxweynaha iyo wafdigiisu marka ay gutaan waajibaadka xajkana waxay bilaabi doonaan kulamo ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta waddanka boqortooyada sacuudiga sacuudi arabiya, kuwaas oo laga arrisan doono cilaaqaadkii xidhiirka qotada dheer ee